madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa la dhigay isbitaal ku yaalla gobolka California kadib markii uu haleelay caabuqa COVID-19, waxaana sida ay sheegeen dhakhaatiirtiisu uu joogay isbitaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Kaalinta 57 jir ah ayaa fiidnimadii salaasada la dhigay xarunta caafimaad ee UCI ee magaalada Irvine, sida uu xaqiijiyey afhayeenkiisa Angel Arena. Waxaanu yiri afhayeenku waa uu ka soo kabanayaa xanuunka, niyadiisuna waa ay wanaagsan tahay, wuxuuna aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo weliba shaqaalaha siinaya daryeelka aad u wanaagsan, ayuu yiri Angela afhayeenkiisu. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa tegay isbitaalka kadib markii uu dareemay daal, waxaana laga helay caabuqa COVID-19 ee ku dhaca dhiigga oo sababay barar jirkiisa, taasoo dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin inuu ku bilowday infekshankaasi kaadi Mareykanka, sida ay wariyaasha telefishinka CNN u soo xaqiijiyeen dhakhaatiirtiisa. Kaalitan oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiyadda ayaa madaxweyne ka ahaa Mareykanka intii u dhexaysay 1993 ilaa 2001, wuxuuna sannadihii lasoo dhaafay la tacaalayay xanuuno kala duwan oo ay ku jiraan qalino dhinaca wadnaha oo lagu sameeyey sannadkii 2010. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.